arinka maanta dhacay oo maalmahan socda ma uunan soo bilaaban hadda. Kufriyaadka ninkaani uu la yimid waxay soo socdeen dhowr sano, mana aha nebigu caayay nebi maxamed keliya ma aha, horayba wuxuu ugu soo tuntay oo wax ka qabtan la waayey nebiyullaahi muusa muxaadara uu jeedinayo duubay uu leeyahay waa cilmu daahir iyo cilmu baatin. Anugu waxaan aaminsan oo aqaanaa cilmu baatinka. Cilmu baatinka ayaana xeel dheer, asagaana macnaha qofka fahmay uu dhuuxay waxa weeye uusan daahir u baahnay. Siduu u soo waday buu wuxuu yidhi tusaalahan idin siinayaa waxa weeye Khadir calayhi salaam wuxuu aaminsanaa oo ku socda cilmu baatin, nebiyullaahi muusana wuxuu aaminsanaa cilmu daahir. Labadoodiina way doodeen, markaasaa nebi muuse ceeboobay bihaada lafdi ayuu odhanahay. Nebi muuse ayaa ceeboobay, markaasuu ku soo celiyo wuxuu leeyahay ilaa cilmu daahir ow qayma malihid, nebi muuse ku ceeboobay ilaa ayuu leeyahay. Dhowr sano ka hor ayuu odhanahay, kama soo bilaabin kufrigaas sabbiga maanta nebiga uu geysanahayo iyo kanaa rasuul ah. Wuxuu caan ku yahay meesha uu joogo oo goobtaha uu degan yahay, wuxuu ku magacaabay markuu dhisayay baytu rasuul, beytkii rasuulkaan dhisayaa. Markaasaa dad cawaam ah oo nebi maxamedba aan beyd inuu leeyahay usan lahaynba adduunka waxba ogeyn ayaa yidhi baytu rasuul aan ka qayb qaadanno. Markaasaa waxaa loogu deeqay dhagaxa dejintiisa, lacagta la bixinahayo, shaqaalaha shaqaynaya, fuundiyaalka ayaa loogu deeqay, xarun ayuu dhistay. Markaasaa wuxuu ku magacaabay baytu rasuul. Nasra iyo Durbaan buu ka bilaabay, makarafoonna waaweyn buu ku xirtay, xaafadihii dariska ahaa dadkii deganaa waa ka guuray, habeenkaas oo dhan buu ku dhawaaqay. Jaadka u yimaada oo Nairobi uga yimaada waa firi, qaybta jaadka usoo baxda isaga loo soo qaado. Dadka yaqaanaa waxay noo sheegeen in loogu soo qoro siyaaradii Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ayaa loogu soo qora. Markaasaa diyaaradda marka laga soo dejiyo, jawaanadiisa gooni baa loo dhigaa, asagaa loo geliya. Salaada waaguu diidi jiray ma dhoweyn, ma tukado, macruuf weeye. Kuwii la joogay oo ayagu iskood u tukanahayay oo markii dambe iska daayay baan weydiinay, markaasay yidhaahdeen sheekheenna iska daayay, maxaa yeele wuxuu yidhi aniga nebiga ii tukada, idinkana anaa idin tukada, iska daayay. Yaqiintii baan gaarnay, ma tukado. Waa salaad la'aan, waa fuxshi iyo daroogo, waa ghinaagaas iyo muusigaa la tumaayo, waa sabul anbiya oo la caynayo. Waa aragteen aayadaha qur'aanka markuu ku heesahayo intuu soo kaxaysta koox dhan oo fariiq ah inuu ku heesahayo aayadihii qur'aanka oo markuu marahaya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu inuu dhunkanahayo sawirka isaga waa aragtay. Taraacubka heerkaas gaaray iyo kufriga heerkaas gaaray iyo zindaqadaas, dad baa la jooga u aaminsan inuu yahay weli soo daahira Sheekh Cabdiweli, saas u aaminsan. Markii sawiradiisa ay wadeen waxay ahayd bil ka hor, laba bilood ka hor ayuu sawirka meesha keenay. Ilaa aan aragnay dad aaminsan inuu yahay sawirkan rasuulka Ilaahay oo asaga intuusan hadlin ka hor ayaan arkaynay dad odhanahaya sawirkan aan wadana waa sawirkii Cabdiweli uu na tusay, waana nabiyullaahi Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Adigu adduunyada iska jirta inay maxaad maada arag, anugu darajo ayaan ku dheerahay. Kaala rasuulkii ku soo tusee Muxamed ahaa sawirkiisa kaala soo daaway odhanahay. Markaan uu hadlahayo bannaanka isu soo dhigahayo waa marka nin wadaadii intuu ka hadlay uu yidhi waxaasi waa fuxshi iyo dembi, ayuu seef intuu garabka soo saartay oo tuuta jaaka tuutaa soo gashaday ayuu taxaddi arrinkiisa uu ku taxaddinayo oo uu difaacanahayo ayuu wuxuu yidhi maxay ka yaqaanaa Nuur. Looxul Maxfuudkaan daalacday waxaa ugu qoran ninka ay radinahaya alla ka jeesta yuus ila yuus baraa ugu qoran buu leeyahay, bal ka war. Ninkii ka hadlayba wuxuu leeyahay asaga dhanba khaatubadiisaan ka warramayaa Looxul Maxfuudka waxaa ugu qoran inuu yahay inuu sakhayrba lahayn baa ugu qoran. intaasu soo mar haddaw midkaani sidaas yahay, midka uu rasuulka ku sheegayaa man huwa, ma mid asaga dhaama. Dadkii yaqaanay oo shaqsiyan u yaqaanay, kuwii la joogi jiray markii aan waraysanay, ninka isaga ah bilow la yidhaahdo oo rasuulka uu ku sheegahayo magiciisa maxamed baa la yidhahdaa, inashuu xuseen baa la yidhahdaa. Wuxuu ka yimid dhinaca Ethiopia, wuxuu joogaa mataqaana street buu joogaa Nairobi. Ninka isaga ah asaga ayaa daroogadan iyo waxa iyo sixirka sheikh ugu ahaa. Waa nin sigaarka cabba, waa nin jaadka cuna, waa nin bahashan shishada dhuuqa. Ninka raba agtiisa maqaam inuu ka gaaro oo uu rabo inuu sharaf iyo qiimo agtiisa ka yeeshana lix bilood waxaa shardi ah
inu bahasa shishada atau duka ayo, duhusha lugu shida ayo inu shida ayah shardia. Lih bilad ayah dabka u shishada u shidaysa. Markas dibaadi ba atisa waxa ka gaareysa maqam iyo darajo ka gaareysa wuxuu soo diibaa usbuuc kasta dadka yaqaanaysay noo sheegeen caagad buu soo diibaa ay ku jirta tahliil wuxuu ku magacaabay oo sixir ah wuxuu soo diibaa ninka gaalkacyo jooga markii loo geeyay ninkaasi wuxuu ku shubaa barkad xarunta ku dhaxta loo ku shubaa dadka ayuu yiraahdaa tahliishu usbuuciga ahayd way usbuuca la cabbi jiray ka kabada oo sixirka ahayd jaadka ayaa la keenaa marka jaadka la keeno biyaha tahliishaha lagu fardhiyaa intaan la curin ka hor waxay ku sheekeeyeen oo yidhaahdaan jaadka caleentiisu geedaha kale waxay uga duwan tahay jaadka caleentiisu waxay ku baxday ismullaahi alacdam kay ku baxday yidhaahda dadkii joogaa noo sheegay ninka isaga ah oo asaguna soo duubay hadalka uu leeyahay nebi ma sheegan dajalkan iyo kufrigaana aabba u ahaa dad dhowr abaa hadda la jooga oo qaar qaraabadiisa yihiin qaarna dad kale ay yihiin sida naloo sheegay dadka iyaga abaa u aaminsan ilaa yowmina haada inuu yahay nebi soo daahiray isaga laftigiisu nin ayaa jiray nebi inuu yahay u aaminsanaa oo uu daaci u diray tanzaniya oo tanzaniya tagoo laga soo ceyriyey baa jiray ninkaasi haweenka dumarka oo la jooga uma kala socna tana ajnabi ka amale markii la yidhaha maxaa u salaamaysaana wuxuu yidhaahdaa ummahaatulmu'miniin weeye aniga way ii bannaantay fayl ayaa loogu jiraa tahliishiisa iyo dawadiisa qofka ma taqaanaa siinaya lacagna wuxuu ku siinaya inuu karaamiyo maqaam ka gaaro ayuu ku siinaya nebiyullaahi muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam ayay dadka noocaas oo kafarada ah maanta ay keeneen inay sheegtaan oo ay nuqsaamiyaan oo mandarka iyo isaga aad aragteen inay ku shabahaan nebiyullaahi muxamed sala allahu calayhi wasalam qofka muslimka ayaa haddii la yidhahdo ahalkaaga la dhacaya ama cirdigaagaa la dullaysanaya ama maalkaagiibaa la boobayaa wuxuu isku dayayaa wasiilo kaste iyo waddo kastoo maalkiisa ku difaacan lahaa carruurtiisa iyo xaaskiisana ku badbaadin lahaa naftiisa uu ku badbaadsan lahaa buu isku dayayaa laakiin nebigii kaaga xaq badnaa naftaada iyo maalkaaga iyo ahalkaaga haddaadan lisaankaagu kelimadna uusan karahayn ka war haddaadan seef qaadanahayn u dagaalamahayn haddaadan lisaankaaga ku difaacahayn haddaadan maal ku bixinahay nebiga inaad ku difaacdi bal ka war maxaa isleedahay ilaahay agtiisaahoo qiimaa baa ka leedahay ilaahay subxaanahu wa tacaala in yashaa yudhibkum wayaati biaakhariin hadduu doono ilaahay kulligeen waa na kaxaynaya waa na halaagaya markaasaa ilaahay kuwa caabuda oo nebi maxamed cirdigiisa wax walba ka hormariya oo diintiisa u istaaga ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala keen cawaamta la joogta oo nebi inuu yahay aamintay qaar ka mida oo masaajidka jooga ayaa la hadlay dad ka mida war ma waxaad aaminsantihin waxa soo baxay oo cabdiweli idiin sheega miyaad u aaminsantihin nebi inuu yahay markaasay yidhahaa nebiyullaahi muxamed waysuu noogu sheegay buy haddau yidhahda waan ka laabanayaa xabiibkii aan jeclaa baan ka waday oo kama wadin ma taqaanaa nebiyullaahi muxamed waxaad diidahayaa waxaad duuban oo ka sajilan baad diidahay oo aan sinaba u aqbali karin walidaalika bay ahlucilmigu waxay soo guuriyaan qofka haddii laga hayo lafdi sariix ah oo cad haddii laga hayo wax allaaliya wax ta'wiila laga aqbali maayo kaas sariix ahaa lagu qaaday laga aqbali maayo wax ta'wiila walaalayaal baaraka allahu fiikum qadiyadaa khatarta ah qof waliba wixii uu ka dhihi karo iyo wax alla wuxuu ka qaban karaa u istaago dadka mas-uuliyiinta ah oo manaasib iyo awood haysta waajib waxaa ku ah ninka isagaa inay soo qabtaan cadaaladdana keenaan ayna mariyaan sharciga islaamka wuxuu ka qaba ay mariyaan waajib bay ku tahay inay hadlaan oo dhawaaqaan meel walba ka hadlaan waajib bay ku tahay gaar ahaan kuwa uu la joogo oo deegaankooda uu ku nool yahay culummo iyo caamo madax iyo maamul kaste waajib waxaa ku ah ninka inay soo qabtaan oo ilaahay uga baqaan hadday ilaahay madar iyo khayr ka rabaan haddii kale khatar weyn nihaayadoodiina noqotaa laga yaaba khatar weyn nas'al allaha salaam allahuma inaa nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina اللهم إنا نسألك الهدى والتقى فأطوى على ظهر اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين